السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تميل والبجوكتين وايدين سلامي كسو دو هذا برنامج كينا حالات السوق وحاسلة في رنينا وحيابها عصب يوحا كسي دعدونا سوق كريبتو كارنسي مرك إن شاء الله نرى صعدة لايك ساريا وحارك فيديو جيلا صوتها فينا لايك كويرا دادك لايك سارني آذا ومهد سنتين خير الله ينسي مرك وحاركنا يلن يلن وحوائي وزيرة ذا محالا لها خزانة مريكنكا wasiirada khasnada mareykanka waxay leedahay in oo bankiyada si adkeyn doonaan deynta iyo in oo dadka yaani maxallaha ribadan waxyaabaha ribada inoo guri deyn lagu qaato inoo lacag deyn lagu qaato waxyaabaha samal dhan waa si adkeyn doonaan sanadkan dhamaadkiisa iyo waxa kale oo xaqiijisay in oo interest rate ka bankiga dhex mareykanka fed inuu kor u qaadin in interest rate ka warkaana waxa ka keenay because dhaqaalaha Mareykanka xogaa ma fiicno lacagna ma la soo saari karo suuqana ma la gelin karo lacag sidaas darteeda bankiyada waa si adkeyn doonaan interest rate kana kor ma loo qaadi doono sidaas ayay leedahay si oo jawiga ama xaaladda suuqa xogaa dadka kalsooni siisa waxa aragnay SEC gudoomiyaha SEC Gary Gensler wuxuu ku dhagan yahay exchange cusub mar Binance ayaa ku dhagaa mar wuxuu ku dhagaa Kraken mar wuxuu ku dhagaa Coinbase haddii wuxuu ku dhagay exchange oo weekii la soo dhaafay wuxuu u eclaamay in oo Mareykanka ka sii bixi doono marka way ugu dhageysa qof Mareykanka ka tagay marka waxa moodaa inuu ninkaas xogaa yar wareersan yahay oo xogaa wuxuu haystaa umaleya phobia oo ku saabsan crypto crypto ma la maqalsiin karo sidaas darteed waxa aragtay dad ka tirsan Kongreska Mareykanka waxay leeyihiin sida ninkan la leeyahay Davidson wuxuu leeyahay inuu ninkaas Gary Gensler oo ka tirsan SEC oo gudoomiyaha SEC yahay inuu wareersan yahay inuu waxyaabaha ku sameeyo crypto inuu tahay over marka wuxuu leeyahay inuu waxa u baahanahay inuu soo saarno sharci cusub oo ka hortagay ninkaas ninkaas waa in la joojiyaa marka waxa ka hadli doonaan insha Allah kongreska ka shiri doona oo arkayna waxa ay ka sameyn doona kadalika nin ka tirsan Hester la dhahay oo ka tirsan SEC asin naftirkiisu wuxuu leeyahay ninkaas aad ugu soo horjeedaa crypto si macquul ahayn waliba wuxuu leeyahay ajinda ama dad aad ka dambeeya oo maxaa la dhahay diidaay cryptocurrency sidaas darteed waxa arki doonaa insha Allah weekan soo socda talaadada I think inuu bari tahay in oo kongreska kashi maxallay kasi shiri doona crypto iyo Gary Gensler iyo stable coinada wax badan laga hadli doona oo crypto ku saabsan bari marka la socdo insha Allah newscast waxa ku soo laabanayna insha Allah BTC BTC sida oo sheegayne shalay wala soo daadi muddo ani wiiki la soo dhaafay idin dhaay wala soo daadin doona because waxa arka waxyaabo suuqa lagu daadinay waxa arka rising which waa idin soo sawiri dhowr jeer waxa arka gadaalka hadda arki midan kale ma arkin waxa moodaa inoo lagu soo daadiyay maxaa la head and shoulder oo nick lanky in loo jibi so maybe you know retest ku soo sameeyna hoos ka xabi doona xaaladda ma fiicna hadii idin koobay yani mowduuc dhan waana shalayn waa ka hadlay weekii la soo dhaafiri waa ka hadlay hadii ku laabana daily time frame ka janis waxaa jiri inoo BTC taaban karta ilaa zonkaas 30,000 macquul waa inoo taabato 32,000 laakiin waa laga soo celiyay because waxa u baahan tahay nasasho zonkaas ma aadi karta xogaa inoo nasataa u baahan tahay so nasashadaas intay ku dhamaaneysa ilaaha og la socda insha Allah dadka technicalka ku fiican hadii meeshaana loo soo jubiyay horizon wishkan weyn oo ku jira daily time frame kana loo jubiyay hoosa ka cabi doona so xaaladda xogaa ma fiicna isha ku hayo insha because shan daqiiqo kasta suuqa waxba isbedela wax cusub hadii soo baxa waa arkina the more la daadiyo ani dadka mar walba waxaa uula taliya hadii lasoo daadiyo waa janis DCA wax la dhahay samey miraha xaabsa because waa janis yani suuqan cirka maraayay janis hadii ma haysanin inuu ku gashid because waxaa ogtahay waa lasoo daadiraa laakiin hadii lasoo daadiyo oo hoos la keena mar walba twitter kayna maxaa dhahnaa maxaa soo qorna buy low meel hooseysa ka gada
sell high meel sareysa iska iibi xoolaha iyo waxaadihiisatid. So anaka meeshaan I hope you know sell dhahni haddana meel hoose ka soo buy gareynana insha Allah. Wax cusub oo saas u weyn ma jiro, waa is arki doonaa insha Allah. Waxaan rabaa maalin insha Allah waxaa ka hadli doonaa aragtiday guud sanadka soo socda inoo Johannes Wayne soo socda, marka waxaa arki doonaa xilliga oo munaasibka oo live soo gali karo. La socda insha Allah Twitterka iyo qololka. Waa aad u mahadsantihiin, xasuuso inoo like nagu taageertid, because the more or like they started video ga meel walba gaara. Marka aad u mahadsantihiin dadka oo like horay u saari jiray iyo dadka hadda sii saari doona. Waxaan leenahay bishaan barakeysan inoo Ilaahay cumrigooda ha dheereeyo, suuqaana إلهي أفضل ذي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.